على الشباب وهبر قدر يبقى رب اللان قاضي إني كعاونيان يعني. قفص الشد الألك حواض لها دي إيكو قرب السيانة دقال كبيشاني إيكا لهر تقتي كوحدا أرقق حسادا وحيب الله دي كوحدا إني ستو سبيلها سوماري ساقو هر كانتو يدو بيلها قار رب اللان قاضي إن أي أود سيني سي بيلها كالي للكو دي أبو باعن مركي دقال كان لسوق بنقبيو hadii aad garab nagu siidaan inaan ka guulaysano bisha xawaadle ee gaalada noo soo dalbatay waxaad heli doontaan balaarsi aadan ku garab siinay inaad dhulka xawaadle gacanta ku wada dhigtaan ayuu yiri horjoogay ka tirsan arshaab oo la hadlayay qaar ka mid ah odayaasha beelaha abgaal iyo habargedir sheegaray warbixinta aan kala wadaagi doona xukun muhiim ah oo ka helay codaqa Suudiya oo laga duubay odayaal dhaqameed Afgaal iyo Habargedir ka soo jeeda oo la kulmay hoggaan ka tirsan Al-Shabaab. Muqaalka leegta la dhaco qaybta falaadka kala wadaagga aragtidiina waa hagaag aan ka bilaabo. Waalid weynaha qurbaha ku nool, waalid ka faa'iideysa fursadan ubadkaaga gee, maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shariicada Islaamka. وانا محد كوفران افريا لباتنك ساعدود يتضبط المعلمود واسبوعا وحانا اوبادك اللوردقا يا براشادة قرآنك كريمك براشادة اخرسك هيقادة لوقادة عربيك براشادة افكينا صوماليك iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil quraan online siday muujinayaan cadeymo muhiim ah iyo xogo kala duwan oo waaweyn oo ka soo baxaya kulamo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ay yeesheen horjoogayaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan Afgaal iyo Habargedir ayaa la sheegay inay ballanqaaday u sameeyeen qaar ka mid ah beelahan bish Afgaal ay ururka Al-Shabaab ballanqaaday inay siinayaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyadoo sidoo kale beesha Habargedirna ay ka soo ruqansanayso dhinaca degmada Mataban ayna qabsanayso deegaano badan oo ay isku marransanaayeen kolkii horeba beesha Cayr iyo sidoo kale beesha Xawaadle iyadoo ballanqaad in Habargedirna ay qayb ka qaadan doonto dhulka Xawaadle Abgaalna qayb ka mid ah dhulka gobolka Hiiraan iyo beesha Xawaadle ay leedahay ay ururka Al-Shabaab ku garabsiinayaan sidii uu la wareegi lahaayeen وهذه اي فليان تلاوين كان سو سعدا كو اني اركا لشباب قعن بلارن كسيان سيدي اوود اقهلي لهايين اني كي قعد كادان عيدا مدى دولد سوماليا يبع ويسلي ذا بيش حوالا دقال كي كسعدا قديقان ذا اغار كمقال ذا بولي بردين سيارن تاسوكو سورتاقش وحي اوباهن يهن ان بيلهاني اي بحيان ان كبادان bishii ba saddex boqol oo wiil oo dhalinyaro ah oo ururka Al-Shabaab ay askareeyaan kuwaasi oo la geynayo furanta dagaalka ee gobolka Hiiraan kooxda uga furan haddii ay taasi fuliyaan biilahan waa qodobka koowaad ee arrintan ay Al-Shabaab kala shaqeynayaan sidoo kale waa inay keenaan hubka ay biisha leedahay macawisleyda labadan biiloodna si toos ah loogu warrijo ururka Al-Shabaab si ay u askareeyaan isla markaana iyaga iyo hubkoodaba ay dagaalka lagu adeegsadaan aan ugu jiro beesha Xawaadle qodobka saddexaad ee labada dhinac ay isku soo hadal qaadeen ayna u ballan qaaday waxa ka mid ah inay markaasi ka taageerayso haddii labadan biirood aqbalaan inay waawaan ugu tagaan dowladda federaalka isla markaana siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda ay ku qanciyaan in ururka Al-Shabaab dagaalka laga daayo haddii aad dhinacyadaasi ka soo gudubtaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad idin ka caawin doono in aad markaasi qabsataan deegaanada ay beesha Xawaadle degto ee gobolka Hiiraan sidoo kale gobolada kala duwan ayaad maamushaan si gaar ah ayaan isha ugu hayn doonaa oo idinkuma maamuli doona awoodda iyo gacanta qallafsan ee aanu ku maamulayno biiraha kala duwan ee kale waa kulan ku dhex maray deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo markaas Shabeellaha Dhexe oo kulanka ugu horreeyay ee la sheegay inuu ka dhacay aadan yabaayadoo kii dambena loo wareejiyay.
deegaan markaasii ku yaala gobolka midig oo lagu magacaabo Jowle iyadoo codad kala duwan oo laga soo duubay xubnahan odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka ka tirsan Al-Shabaab baraha bulshada la soo gariyay sheegaray xogahan qaata falaan guriga dagaartiina tan ay ku dhamaanad gudiyo waalidweynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iideeyso fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higada luqada carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursiga waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore u xirino maxadka tartiil quraan online